waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Wan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkan oo ay kala soo qayb galeen shir uu hoggaaminayo safiirku. Marka laga soo wado, waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland oo ay ugu horreyso shaqooyinka ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumeysiga, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaara safiirka oo aanu kaga wada hadlayna arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasi inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa, ayna soo dhaweynay labada dhinacba shirka dhusamar heb la isugu tagayo berri inuu noqdo mid midhadhala dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aad uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay, waan maastoorka isla aad ugala hadalnay oo nalow ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaaday la fuliyo. Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliyana maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda horta allaa sida ay tahay. Waxaan aad ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyadda wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaag laga raaco. Waan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas dhuusamareeb uu noqon doono shir midhadhala, goob joogayaal badanna ay jiri doonaan, lanana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ata waddanka inay doorasho dhacdo xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo waqti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa markaa waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aana rajaynayo in shirkaasi natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international community-gu iyo safiirka Swaana ay kor joogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan broseskaas iyo wadahadalkaasi sida uu jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tagay yahay, waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaarnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraay technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay broseska ka dhexbaxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiino. Qof kastoo musharaxa uu bannaanka ka joogo broseska uuna faragelina ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonnada inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horay looga gudbay aan isugu iman doono haddii la haydho. Waxaan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay inaan loo baahnayn, caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay uu ka qaadi doono. Haddaan Jubbaland lahayna, waan u sheegnay wax aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka bannaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay laagtaa. Marka Masar Ambassador ku soo dhowo, waan kaaga mahadcelinayaa booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka dhusamareeb ee la tegi doono inuu gurwal noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalidu ay ahay doonto haddii aanu annagu la limaan niyad wanaag.